anigu waxaan rabaa inaan maakhri khaatimo soli islaag maadaama yihiin loo sameeyo ideyada aaminsan anigu la isku daro oo loo sameeyo state gaar ah oo maakhir sanaag iyo sool iyo cayn la isku daro oo state loo sameeyo dekedda laas qoray la dhiso la maalgeliyo sida garacad caasimada laas caanood ahaato buu hoodana ay ahaato dekad qalalan oo aad baad umaadsan tahay calanka horta wakaa waxuu u eg yahay calanka soomaaliland buu eg yahay laakiin calankii soomaaliya dhexda kaga jira intaas kaga duwan yahay marka khaatimo state nimanka daraawiisha dhibkan ku qaba waxa weeye waka waa isu egyiin labadii waxay iga oryaan war waxaan laanta iska bixi muuse bixi baa hadal yidhi ba ilaahay amarkiisa waxyaabaha cajiibka waxaan jirin oo habro iyo jabuuti iyo maxaa hayday qadyaheennii koonfurta oo lasu keenayba waxaa loo bixiyey irrism dadka wada dhashay ee ilaahay farabadiyana ama afarti miyahaadaan ama ha ka badnaadaane wuxuu yidhi maalintii dhaweeyee dadka la xasuuqay ayaa dadkanna dad baa la dhashay ayaa ninba meesha uu ka soo hadlay faarax macalin baa ka soo hadlay kenya siyaasad ahaan baa horta inooga adkaaday midoogaada maalinta 4.5 wallay naga dhigay baa horta inaga adkaaday muusow waxa weeye laas caanood maalinkii dhaweyd ee weliba reerka khaatimo isteed jooga ee daraawisheed ee dhulbahante iyagoo weliba su imanin ay reer yaroo laas caanood degaa baa 4 koor intii kaa soo mareen 3 xirmo farmood 3 guuto baa hal habeen ruuf laga dhigay maxaad umalaynaysaa maxaad u malaynaysaa maxaad u malaynaysaa ilaahay baad ku dhaariye meel 15 sano aad xukuntay baa 15 daqiiqa lagu soo afjaray waa la dhalaaliyey xeryoo waxa ka dhacwaa deerkii meesha shuf baa laga dhigay ma dhulbahanta oo daraawiisha oo israaciil maxaad umalaynaysaa muuse dhulbahanta isma necba isma laayo waa been laakiin waa lasu adeegsanayaa rag baana ka shaqeeya inta aad ka shaqaynaysi ka badan baa ka shaqayn doonaa wallaahi inayna gabdhaha iyagu horta ay ku odayn war waxaan inadu aniga muuse ama af duubo ama dabada soo duubo waas naqaanaa inagu wallaahi billaahi tallaahi qorjaaruud oo ku beesha absame iyo soomaali galbeed بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وين سلامي دمان أخيارتي ماشا سوقتي مدرقية ودورة وسلام انتهين وحان ماشا سوقني من دولة ووضا قرنينا أرضا خاتم استيت لبا انكو قبايو لبا انكو قبايو وحوي عدي كان حيسا ومسبعي هو هرية ee kana xisaayada jirta waxaan rabaa inaan sheego khaatimo state iyo puntland iyo soomaali galbeed oo dowlad deegaanka la yiraahdo iyo jubaland iyo waliba nfd oo kenya ka tirsan iyo waliba bakool state of somalia oo ka tirsan koonfur galbeed soomaaliya hadda hayloobina marka ayaan calamadooda qaataa maakhir anigu waxaan rabaa inaan maakhir iyo khaatimo soli islaag maadaama yihiin loo sameeyo ideyada aaminsan anigu la isku daro oo loo sameeyo state gaar ah oo maakhir sanaag iyo sool iyo cayn la isku daro oo state loo sameeyo dekedda laas qoray la dhiso la maalgeliyo sida garacad caasimada laas caanood ahaato buu hoodana ay ahaato dekad qalalan oo sida wajaale hantidii ummadda soomaaliyeedna u gashay ay u gashay meesha la yidhaahdo buu hoodle oo iyaduna xuduuda taasaan aaminsanahay marka anugu ma kala qaadayo maakhir iyo khaatimo ma kala qaadaye magac aa khaatimo ama scc intaan u bixiyo baan state gaaro anugu aaminsanahay loo sameeyo marka inta aan soo tiriyey baa waxaan xidhaa maalinba calanka iga tusto maadaama intuba dadkayga yihiin marka khaatimo state dhibkan ku qabo nimanka daraawishta calanka soomaali galbeed baa wuxuu u eg yahay calanka somaliland
هذا وكا وحان قبا وعلك الصومالي قلبت قف كسو درويش وحي ولا وروح نسك بخ اسغينا ماها مركا انت اسوا كفتن انت ميلون تريي او ددكينو دغان يين او ودايستيدنا نيكي كنخيا او موسى هوريو اسغا او تالا واك واك علك واك علك علك واك علك علك ادون ما سنتي ادون ما سنتي علك هورتو وكا وحويق هي علاقة سومالا بروجا لكن علاقة سومالا نحن كجيرة أنت سكريد وياها مركا خاتمو استيد نمك ترى ويش أدب عن كوكا وحوي وكا وسويين لبدي وحيقولي وروح على أنت سكبح مركا أنت اسمه كفتن وحارب على هذا مصبح بهذا اليري بإله يا مركيسة وحيا بقى عجيبك وحان شيرين أو هبرا يو بتشبوتي يو معها القضية إني كفرت أو لسوك أنا بروح لبي الرسم ده كمان ده شيء يعني إلى هاي فر بدينا أما عفرت مياه هذان أما هكبر نادانه وح ما أنت ده ولا ده كله حسوقي أيه ده كله ده بعض الأشياء يعني نبمش شو كسو علي فارح معلن باكسو علي كينيا إلا تشيع الله هلا إلا إيه ملحوني بطلان بهلا ما كسر هلا شعب كي سماري ده بكعي وصو استوى وحيري وحالي يا أبي مين وحالي يا أبي إيه كده فرز وحالي يا أبي نمك كيني كسر هلا يا وحان كلام كلام يا أبي نمك كتب بلاني يكسر يا كسر هلا يا وحان كلام هلا يا أبي نمك جل كسر هلا يا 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 عبد واق يا نمك كنت محب بطلان كسر هلا يا أو نمك تذكر وحسوق أيه ما تنو حسوق أيه أدرى وشيت مية تذكر ولا أنا أو واحد ولا يا واحد واحد سكان كاني واحد سكان كاني وأنا أجن هاي الشلك تشر القسمي بو أمسية أو كهو قلا أو أركيس يسوي كيوت بيج بوت كدعي إيش تدعي صوت كه إيه الرسم كه وأنا أجنبي أرك إيش بق وأنا دافن معنا waxba ma aragno horta waxa la suugan keenay waxa aan ognahay waxaan ilaahay meel ku wada abuurin la suugeenayo soo inaga dadteen ma waxa la suugan keenay ha dhaate horta dadka intaas aba ku filan ba horta dadka inay meel oo siin saaw karta teeda kale inaga qoliyeena hadda aan inta soo tiriyi siyaasad ahaan ba horta inoo adkaaday tumid ogaada maalinta 4.5 wallahi naga dhigay ba horta inaga adkaaday arinta challenge iyo siyaasada siyaasada boqol sano ka soo ragtay laga ma haro waliga ayaa la don't give up macnaheedu waxa weeye arintaas god kale nagu riday waan ka soo baxayna waan ka shaqeynaynaa si aan mar kale meeshii la yiraahday ka sareysa u tiglahay nimankan muuse bihi waxa ku soo koobaya muuse war iris kulama yaamno oo xataa isaaq waa habra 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 markaas u ka kulama yaamno war reer kan ilaahay bediye konton milyan ka dhigay laakiin hal reer ah inay markaa xasuuqayso inay soo yeeliyaan hala yaabina aqal xumada intaad iska deeyso en reerkiina hortooda wada shaqo ku galo ta kale en waxa la yaabantaa in la soo hadlee muuse waxa weeye laas aanood maalkii dhaweeyd ee waliba reerka khaatum isteed jooga ee daraawsheed ee ulbahante iyo waliba suu iman ay reer yaro laas aadduga ba afarta koorintii ka soo mareen saddex xirmo farmood saddex guuto ba halabeen ruuf laga dhigay maxaad maleysa maxaad maleysa maxaad maleysa ilaahay baa ku dhariyay meel 15 sano aad xukuntay ba 15 daqiiqo lagu soo afjaray waa la dhalaaliyay xir yaro wax ka dhacay deerkii kiliibiyada daawada meesha shuf ba laga dhigay ma dhulba hanta oo daraawisha oo israayil maxaad malaynaysaa muuse anigu haddaan la soo ma gaarin yaa qoliyaha iyaga cabsame ee iyaguna la yidhaahdo macnaha ilaa intaas meelood oo quwad lagu sheego annagoo iman dhulbahanta shuf ka dhigi karaa ilaahay igu ogyahay marka dhulbahantana anigu midaa sheegay dhulbahanta isma necba isma laayo waa been laakiin waa la soo adeegsanayaa rag baana ka shaqeeya inta aad ka shaqeynaysii ka badan baan ka shaqeyn doonaa wallahi inaan gabdhahay horta ay ku odayn arintan in muuse uu si gaar ah u fahminaa aniga adigu maalintii habeenkii dhaweyd
هذا كيدا ويد ماشى وحي كده عي وحي هيد بقول كيبا إن هل شواف الدم بهرجيس كده عي ساعات أنا ضد كفرع كقادم آه شواف إجتا والله بالله طلع هرجيس كده عيسى وأنا نقطع أي أو أنا دقينا هرجيس يجي مقتاي لا بيقول وانقلي هذا تشوشو واحد وأنا اسنقنا وأنا اسنقنا يوم ما لي تعدم علينا الصومالي قبل حكش شكته توست دورين حكم شكتت يتوبي راح كم شكتت عد كل راح كم شكتت دتك سلا الدين تي الصومالي قد بكسر شيء ده بعد وحقا يرحق هذا ما هو دوجا جرات كل حاجة نسان هذا جرات فراك قال ويدان والله بالله تلاه شباب في لاس عنات لا وش هي دي لبعض هرجيس قد عيا جوا هسوي سوقي لا إله إلا الله مرقى انت ولا عليال انت سيشكو غاينا دمركا يرق مشغوي مدي وان سلاميا غارهان قوتل كويبات وان يهم بلين يا حالك اسكسعون يا حالك والله قبر دمبين الوينين حالك انا خاتم سن ساعة هان ميسي استيد بالا قد قيا موسى واما قرح اما اسماعيل قولا ويانو اما حسن شيخ هاي لانو دولد السومالي لان ايات كد سنتين ولا حالا سيدورا ويدكو ودك حالك ماشا gabar dambe oo isoo wallahi inay argayna waa la soo galay baan ku gudaha soo argaysa soo marayna meshan la yiraahdo soo koonfurta walaalayaal oo nimanka afka duubta wax ayna dadku ogeyn ba jira nimanka afka duubta waxa laga soo sameey judi oo reysa waxa lagu aasaasay argaysa hadii lagu aasaasayna waa la dhoofiyay xagaas la geeyay hal la geeyay هذا من بعده الرجال كشقي ملاحظة قصر السحقة وشوفت إن أصل كل حاجة هي مادين دين ملاها والواحد إنه أري موسى ما أفضوا أما دوا صوت دوا واسن غنا إنه والله بالله تلاه هرجيس أسوي شو قلنا والله إنت هسه والله أنا يا والسلام يا والباسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور محمد حسين هذا يوم بعد سنة كسر كل خير بالله نهاية